madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta shir guddoomiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya kulanka wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira shaqooyinka ay qabtaan tubaha horumarinta arrimaha bulshada amniga iyo weliba cadaaladda siyaasadda loo dhan yahay horumarinta dhaqaalaha iyo weliba shaqooyin kale ee u yaalla tubaha howlaha ku guulaystay shaqadooda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ra-iisul wasaare xasan cali qeere iyo weliba xukuumaddiisa ku ammaanay shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan isagoona sheegay in wada shaqaynta wanaagsan ay tahay madaxda qarankuna ay sabab u yihiin wanaajinta shaqada xukuumadda iyo weliba dardargelinta qorshaha qaranka inaad u adeegtaan shacabkaas ammaanadooduna u haysaan si maxaan ku raaxdaa hufanna aad hawshiinna uga soo baxdaan taasna runtii waxaan ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha oo runtii isagu muujiyey leadership golahan dhexdiisa muujiyey leadership maxaa yeelay waxa weeye waxaan ku heshiin aniga isaga xaqiiqatan oo markhaati ka tihiin in dalkan ee muddada dheer burburahay inaan u istaagno idinkana garab yaa u noqoteen oo runtii waa fuliseen awaamirtiis aad iyo aad yaan kugu mahad celinaya waxaa intaas dheer oo afarta tubta ah aad sheegteen aan ku dari lahaa aniga oo muhiim ah weliba waqtiga hadda aan ku jirno tubta siyaasadda arrimaha dibadda waa muhiim in dal walba aan ka leenahay siyaasad cad rijinka aan ku nool nahay oo horn of africa ah isbeddel weyn yaa ka dhacay sidaan ula jaanqaadi lahayn sidaa annaga waxaan haysanno aan miisk usoo saari lahayn sidaa sidii aan u raadin karayn u raadin karno kuwo kale waxaad la socotaan arrimaha khaliijka iyada naftigeeda oo runtii culays badan waayaha nagu ahayd iyada nafteeda waxay u baahan tahay siyaasad cad oo maxaan ku raahdaa wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo ay maskaxda shiilaan ay ka soo saaraan ma aha maanta waxaan qabanayno shan sano soo socota xaggee joognaa yaa naga maqan dowladahee kale yaan ka raadinaa taageero madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa ra-iisul wasaare xasan cali qeere iyo xukuumaddiisa kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada cabdilaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv magaalada caasimadda ee muqdisho